waana wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracada show waa 23 Febraayo sanadka 2022 qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona maxay yihiin ciidamada haramcad iyo kuwa gorgor ee sida aadka looga hadalhaya cabsidana ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta Puntland halkeen lagu tababaray maxayse tahay waxyaabaha keena in laga cabsado qodobada kale waxaa ka mid noqon doona diyaaradda droonta Turkiga lagu farsameeyay ee Bayraktar TB2 oo soo bandhigtay awooddeeda kale 300,000 oo saacadood oo hawada ay ku jirtay weerarka lagu dilay safiirka dowladda Talyaaniga ee dalka Demoqraadiga ee Congo iyo wararkii ugu dambeeyay kulan ay yeesheen mas-uuliyiin ka socda Imaaraadka Carabta iyo Qatar kaas oo ka dhacay meel ka baxsan caasimadaha labada dowladood qodobadaas ayaan kuugu wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka marka la ku soo dhawoobo barnaamijka labadii maalmood ee la soo dhaafay wixii ka dambeeyay baaqashadii banaanbixii ku dhawaaqeen xoogaga mucaaradka waxaa si aad ah loo hadalhayaa ciidanka haramcad iyo kuwa gorgor oo la sheegay inay ahaayeen kuwii awoodda u adeegsaday joojinta banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya baraha bulshada waxaa la isla wadaagayaa awoodda ciidamada ay leeyihiin halka lagu tababaray iyo su'aalo la xiriira cidda ay ka amar qaataan waxaa kaloo baraha bulshada lagu wadaagayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamadan oo dabaabaadka gaadiidka dagaalka wata kuwaas oo dhexmaraya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dena ayaa waxa uu sheegay in baqdin ay ka qabaan ciidankani haramcad waxaana su'aal uu ka keenay halka lagu tababaro cidda tababarta iyo kuwa ay amarka ka qaataan haddaba macluumaadkan maanta waxaan ku ogaan doonaa maxay yihiin ciidanka haramcad ee cabsida uu ka muujiyay madaxweyne Dena sida aadkana loo hadalayo ciidamka haramcad waa ciidamo ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa la aasaasay markii xukunka uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagida rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka ciidankan tir ahaan waxa lagu qiyaasaa inay ku naaskari ka badan yihiin laakiin lama oga cadadkooda rasmiga waxa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda ayaa tababarka ay ku soo qaateen halka qaarkood ay ku tababarteen xerada Turki Soomaa oo ciidamada dowladda Turkiga ay ku tababaraan ciidanka xoogga dalka kuna taala duleedka magaalada Muqdisho inta badan hubka ay wataan waa mid fudud ciidanka haramcad waxaana la sheegay inay u carbisan yihiin sheeshka iyo howlgalada qorsheysan arintaasina waa mid keenaysa in cabsi xoogan laga qaado ciidanka haramcad maadaama ay qabaan tababar gooni ah sidoo kalena ay ku dheereeyaan sheeshka ciidamada gorgorna waa kuwa iyagana tababarro gaar ah qaba kuwaas oo lagu tababaro gudaha dalka Turkiga waxaana ay yihiin kuwa lagu talagalay in ay adkeeyaan amaanka deegaanada kala duwan ee dalka waxaana qaarkood la sheegaa in la siiyo tababarka kumaandoosnimada waana mid keenaysa in cabsi xoogan laga qaado tuutaha ay wataan askarta haramcad ayaa wuxuu yahay mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska waxaana intooda badan horey la sheegay inay uga tirsanaayeen ciidankii nabadsugidda ee gobolka Banaadir sida mas-uuliyiin ka tirsan taliyaashii hore ee nabadsugidda ay warbaahinta u sheegeen ciidamadan waayihii dambe ayay soo shacbaxeen waxaana dad badan dowladda ay ku dhaliilaan inay u adeegsato dana siyaasadeed taas oo cabsida ugu xoogan mid laga muujinayo cududda ciidamadani loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay ku eedeeyaan dowladda federaalka inay u adeegsato arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ka dhacaya iyo caburinta dadka inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegto in ciidamadan ay yihiin kuwa tababar gaar ah qaba isla markaana lagu talagalay inay amaankooda xaqiijiyaan ciidankani haramcad waxay u badan yihiin rag dhalinyaro ah waxaana taliya u ah nin da'yar ah oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qaroole waxaana la sheegaa in uu yahay mid si aad ah ciidankani tababarka qaatay ee isaga kaga amar qaataan inta badan ciidamadan ayaa la geeyaa qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaana ay ka amar qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka waxaan filayaa inaad macluumaad kooban aad ka ogaateen awoodda ciidanka haramcad halka ay ku tababartaan iyo tababarada ay qabaan markana aan eegno iskoorka cusub ee ay jibisa diyaaradda Turkiga lagu farsameeyay ee droonta ah ee Bayraktar TB2 diyaaradda lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 loo yaqaano ayaa la sheegay inay gabagabeysay duulimaad saacadiisu uu ahaa 300,000 oo saacadood kaasoo la sheegay inuu ahaa duulimaad howlgal gaar ah oo ay sameeyeen diyaaraddan waxaana ay noqonaysaa tii ugu horeysay oo gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyo oo saacad intaas la eeg hawada ku jirta sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta shirkadda soo saartay diyaaradani droonta ah ee Bayraktar TB2 war saxaafadeedka kasoo baxay shirkadda ayaa waxa lagu sheegay in ay guulo la taaban karo ay gaartay diyaaradan maadaama muddo intaas la eeg ay hawada ku jirtay iyadoo howlgal la sameeyneysay
Seljuk Bayraktar oo ah masuul ka tirsan shirkadda sameysa diyaaradaani Bayraktar TB2 ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka hormarada diyaaradda ay gaartay maadaama uu sheegay inay 300 oo kun oo saacadood ay hawada ay ku jirtay isla markaana howlgalo ay ka fulisay sidoo hadalka u dhigay deegaanka ka tirsan biyaha dhanka bari ee Mediterranean-ka howlgalada ay ciidamada dawladda Turkiga ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Iraq iyo sidoo kale deegaanka ka tirsan gudaha dalka Turkiga oo lagu dagaalamay kooxda PKK madaxa warshadaha soo saara hubka noocyadiisa kala duwan ee dalka Turkiga Ismaaciil Damir ayaa dhinkiisa qoraal uu soo saaray bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri diyaaradeena Bayraktar TB2 iyada oo taageeraysa ciidamadeena dhulka ayaa waxa ay ku dulhay haweysa hawada in ka badan 300 oo kun oo saacadood iyada oo howlgalkaasi uu noqday mid guuleystay sidaas ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka Ismaaciil Damir oo ah madaxweynaha warshadaha hubka u soo saara dalka Turkiga Diyaaradan ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha sida aadka ay dawladaha badan u doonayaan waxana dawladaha Azerbaijan, Qatar iyo sidoo kale Ukraine ay doonayaan inay iibsadaan diyaaradan ayaa waxaa la sheegay in ay farsamadeeda ay soo bilaabatay tan iyo horantii sanadkii 2000 waxana lagu guuleystay in sanadka 2020 ay ka mid noqoto diyaaradaha lagu hadalhaynta badan yahay dunida waxaa la sheegaa in dhaqaale gaaraya 360 milyan oo dollarka Mareykanka ay suurtagal ay tahay Turkiga inay ku hesho diyaaradan oo ay ka iibiso dawladda dhowra waxana diyaaradan loogu magacdaray bedelida game-ka ama hanaan ciyaareedka dagaalada maadaama ay duqeymo ay ka fuliso goobaha lagu dagaalamayo iyadoo aysan raadeer ka soo qabaneynin markaan Afrika hadii aan aadnana dalka demokraadiga ah ee Congo waxaa lagu dilay safiirki dawladda Talyaaniga u fadhiyay gudaha dalkaasi kadib weerar ka dhacay magaalada caasimadda meel u dhow wararka naga soo gaaraya dalka demokraadiga ee Congo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasii lagu dilay safiirki Talyaaniga iyo sidoo kale sargaal ka tirsan ciidanka booliska ee dawladda Talyaaniga waxa sidoo kale lagu waramayaa in la dilay wada gaari ah oo Congo u dhashay oo u waday gaariga safiirkaani weerarka lagu dilay waxa lagu waramayaa sidoo kale in arintan ay ka dambeysay kadib markii la weeraray oo la batilmaameedsaday wafdi ka socda qaramada midoobay kuwaas oo ku sii jeeda dhanka bari ee dalka demokraadiga ee Congo weerarkan oo galinkii dambe ay shalay dhacay ayaa la sheegay in lagu dilay safiirka oo lagu magacaabay Luka Atanasio waxa isaga iyo wafdigiisa ay ka dhaqaaqeen magaalada Goma oo ku taala dalka demokraadiga ee Congo waxana la sheegay inay ka qayb galayeen mashruuc ka dhacay magaalada Rutshuru la yiraahdo halkaas oo hay'adda cunnada adduunka ah ay qoodin ay u sameeyneysay caruur badan oo iskuulka dhiganeysay sida lagu sheegay qoraalka waxa baaritaan lagu hayaa dadkii falkaasi ka dambeeyay dadka falka ka dambeeyayna waxa lagu waramayaa in markii ay falka ay geysteen gabi ahaanba goobta ay isaga dhaqaaqeen 7 xubnood ayaa gaariga ay ku saarnaayeen qaarkood ayaa dhintay kuwa kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray markana wadamada qaliijka hadii aan eegno markii ugu horeysay wafdi ka socda dawladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulan ku yeeshay meel ka baxsan caasimada labada dawladood kulanka wuxuu ka dhacay dalka Kuwait waxana la sheegay inuu yahay kii ugu horeeyay tan iyo wixii ka dambeeyay bishii la soo dhaafay markii la soo gabagabeeyay xiriirkii qaraara ay u dhaxeeyeen labada dawladood taas oo muddo 3 sano ah dalka yar ee Qatar lagu go'doomiyay sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka ee dawladda ee Sudan ee Imaaraadka Carabta Boqortooyada Sacuudiga Imaaraadka Bahrain iyo sidoo kale dawladda Masar ayaa waxa ay soo ku soo rogeen dawladda yar ee Qatar sanadkii 2017 gaar ahaan bishii Juun in ay ka cunqabateeyaan ama gabi ahaanba ay ka go'doomiyaan dhanka hawada dhulka iyo sidoo kale badda waxana dalkaas yar ee Qatar la sheegay in uu siyaabooyin kala duwan arintaasii kaga faa'iideystay siyaabooyin kala duwanna ay saameyn ugu yeelatay arintaasi falanqeyntii siyaasadda ee arrimaha sirdoonkood maracdoosho ka daawanayso anaga inta qaybtan qaybta intan ku kulmi doona nabadgelyo